ilaahay waxa uu ka kor qaaday dembiga addoomihiisa waxaanu ka khafiifiyey arrimo badan oo ka mid a axkaamta shareecada taasu sababteedu ay tahay xaaladaha la soo gudboonaanaysaa iyo cudurdaarada ku imanaya waxaa taa la mida soomka ilaahay waxa uu ka korqaaday dembiga qofkii cuno maalin ramadaan isagoo sooman oo ilowsan nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam qofka cuna isagoo ilowsan isagoo sooman soomkiisa ha dhammaystirto waaye ilaahay baa subxaanau watacaala quudiyey waraabiyeyna qofka ka caajisa soomka ee kari waaya xanuun daraaddii xanuunkaasoo aan la rajaynahay inuu ka suulo ama qofka uu ku adkaado soomku weyni awgeed iyo wixii la halmaana qofkaas waa iska afurayaa iyadao ay saaran tahay inuu quudiyo maalin kasta miskiin taasoo uu ku bedelayo bartii soomka إلهي سبحانه وتعالى وحوه واجبه أفوري روحي روح الدمر حائضة دا أهيد يا روح الدمر وهادى من هيد روحي هدي كقبقة طوال روح الدمر أهيد حاملة دا أهيد عمدتها يدو الناس نوشينيس نفتيدا أما والد كذا وحايدة نلوب بنيينيس كأفورتو يدو اللطورة ينفتيدا يا والد كذا لبذبا تاوح الله من المسافر كأها safarkiisuna uu ahaa masaafo lagu gaabiyo salaadda isagana waxaa u bannaan inuu iska afuro dhammaantood waxa saaran inay qaleeyaan bacd bisha ramadaan dabadeed qofka xanuunsanaya xanuunkaasina uu yahay mid ku soo kadiyey oo la rajaynaya inuu suulo isaguo wuxuu yeelanaya xaalado saddex oo kala duwan xaaladda koowaad oo ah inaanu soomku aanu ku adkayn aanuu dhib ahayna kaa waxaa wa wa ka wa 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 ku waajibaa inuu iska soomo xaaladda labaada uu yeelanayaa waa qof soomku uu ku adag yahay laakiin aanu dhib ahayn kaa isagaah waa loo karhaa inuu soomo waanuu iska afurayaa isagoo qaadanaya ruqsada ilaaha subxaanah wa tacaalaa xaaladda saddexaad uu yeelanayaa waa inuu soomku u dhibayo kaa isaga ah xaaraan ayuu ka yahay inuu soomaa wallahu aclam